hadaba ugu horeyn marka aad u baahan tahay inaad postiga wax soo dhigto fariimo ay dad kale kula wadaagaan ama su'aal ha ahaato ama ha ahaato maxay idaa ogeysiiso kale. Ugu horeyn markaad doonaysaa gasho waxaad samaynaysaa aniga browserka ku jira ayaad isticmaalaysaa. Aniga haata waxay ku jira Google Chrome. Google Chrome ayaan ku dhufanaya, kadibna calaamada balasta ayaan ka dooranaya. Kadib calaamada balasta mana ka doorto calaamada postiga ah aad ka sii dooranaysa. Kadib calaamada posta mana ka qorto halka waxa kuu soo baxaya marka meeshii aad ku qoraysay postiga aad u baahan tahay ama fariinta. Marka halkan baynu ku qoraynaa hortaas ayaan ku qoraynaa fariintii aynu baahnayn ama ogeysiiso haato ama xayeysiiso haato. Marka halkan waxaan ku qorayaa ka soo qaad wadamada bariga Afrika. Wadamada bariga Afrika waxaa ka mid ah wadamada bariga Afrika waxaa ka mid ah. Inta markaad qorto kadib waxaad samaynaysaa halkan hoose ay calaamadaas ku sawiran tahay tigisaa. Kadibna optionada baad kala dooranaysaa intaad doontaad ka dhigan kartaa. Anu hadda saddex baan ka dhiganayaa wadamadii la kala dooranayo marka halkaa dhigmaysa. Kadib wadamadii aan u baahnaa in la kala doorto ayaan halkan gelinayaa. Halkan waxaan geliyaa tusaale ahaan Korea baan gelinayaa. Halkan Korea markaan geliyaa halkan kalena waxaan gelinayaa marka soo qaad Gambia ayaan gelinayaa. Halkan hoosena waxaan gelinayaa marka soo qaad Soomaaliya ayaan halkan hoosena gelinayaa. Kadib waxaad samaynaysaa waxaad dooranaysaa calaamad daayir ay boobna ku qoran tahay ay saacaduna ay ku sawiran tahay calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad calaamadaa ku dhufato ay sidatan oo kale ku soo baxdo halkaa sare halkii aad taariikhda ka bedelleed xilligaad soo dhigaysa ka soo qaad. Mika waxaan dooranaaba 30 September baan dooranaaba ka soo qaad 30 September ayaa rabnaa noo soo boostigre. Kadibna okay oras halka haddana waxaad dhiidka ayaad ka dooranaysaa saacad yaad soo gelin lahayd. Kadibna waxaad oran tusaale ahaan waxaan odhanaynaa nuqoo laga tuuray waxaad ku dhigtooda lixda ayaan ka dhiganaa lixda oo buuraha subaxnimo lixda oo buuraha subaxnimo ayaan odhanaynaa marka soo dhigo dadku ha arkaan. Kadib calaamada dhan ayaad ka dooranaysaa calaamada dhan ayaad siinaysaa marka sidatan markuu kugu soo baxo calaamada halkaas ka jooga kuna u sarreysa ayaad ka dooranaysaa. Kadibna marka waa birtay haddaba si aynu u hubino aynu xaqiijino inuu yahay taariikh meel inoo taalla oo la soo diinayo 30 bisha iconkana aynu ku dhufanaynaa. Kadibna your channel ayaan ka dooranaynaa. Kadib your channel markaad ka doorato waxaad ka sii dooranaysaa calaamada community ka sii dooranaysaa. Kadibna falaadha yar ee posti ku hor qoran tahay ayaad dhag ku seenaysaa taasaad dooranaysaa. Kadib halkan bay inagu soo baxaysa waatan wadamada bariga Afrika waxaa ka mid ah Korea, Gambia iyo Soomaaliya. Halka waa percentage-kii inta tiraahda waa Korea iyo inta tiraahda waa Gambia iyo inta tiraahda waa Soomaaliya. Codkuna waa footna xagoosa toodsalkii uu soo qoraya sidan oo kale markaad u soo dhigto laakiin weli taariikhda lama soo bandhigin oo 30 bishay sugaysaa. Haddii aad u baahato waad iska dhidhil garan kartaa haddaad doonto waxaad ku dari kartaa. Marka seer iska dhidhil gareyno calaamada edit ayaan doonanaynaa kadibna waxaan ku darnaba ama wadamada wax ka bedelayaayo wax ku kordhinayaaba. Haddii aan u baahno edit ayaan siinaynaa waxaana gabigiisa bay ka dhidhil gare taariikhda wadanka noqdeedana saa waka hadda waa saaray. Aad u mahadsantahay asxaabtayda qaaliga channelka dadka cusub tahay subscribe like commenti waxa geyna.